بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. كسو دوادا إنجن العبد الدريس سنتيفيك شانل أتوقو بارتين إذا إنسو بردقو عشرو مادادا مادادا فيسيكس خاصة حالين تأكزام بي بريسكا 2015 up to 2018 ee kusoo dhawaada marka su'aashii koowaad ama qaybta koowaad multiple choice questions ka ayaan gadeena insha Allah. Multiple choice questions marka su'aashii koowaad wuxuu ku leeyahay which of the following electromagnetic waves kan soo socdo has the highest frequency, ka yaba la frequency ugu badan. Su'aashan waa sharxaya marka hore electromagnetic waves markii la joogo macalin marka electromagnetic waves ka joogno electromagnetic spectrum ajro ama electromagnetic waves ku xikay koowaan yihiin 7 xabo waxay sameeyaan marka todobaad xabo marka qaab ordered ah loo qoro wax la yiraahdo electromagnetic spectrum. Radio waves ugu horeeyo waxaa ku xigo microwaves, waxaa ku xigo infrared, waxaa ku xigo visible light, waxaa ku xigo ultraviolet, waxaa ku xigo x-ray, waxaa ku xigo gamma rays. Kuwan marka waxa waa electromagnetic spectrum waa marka kuwan marka la sawiro waves kan qaab noocaan oo kala ah ayaa loo sawiraa qaab sidaas loo sawiraa wifiskan marka la sawiraayo qaab noocaan oo kale ayaa loo sawiraa qaab noocaas loo sawiraa marka waxaad dareemaysaa saddexdan inta jirto waa kuwa ugu weyn frequency-ha badan waa highest frequency leh saddexdan highest frequency ay leeyihiin high frequency leeyihiin saddexdan waxay leeyihiin low frequency frequency-goodu wuu hooseeyaa low frequency visible light dhexda ku jira marka saddexdaas marka ayaga si kala frequency ha badan gamma ugu badan x-ray ku xig gamma rays ku xig marka muxuu ku sameeyay marka su'aasha wuxuu sameeyay marka wuxuu soo qaatay x-ray gamma rays ultraviolet infrared saddexda frequency hood ugu badan yahay ayuu ku tax marka hore x-ray gamma rays ultraviolet wuxuu ku soo qoray marka infrared uu ku soo daray oo frequency gada low u yahay infrared ka iyo micro iyo radio saddexdaas waxa waa low frequency waa soomaa saddexdana high frequency ah saddexdan ayagu way sii kala badan yihiin frequency-ooda si u kala horeeyaan loo kala seenaa waxaa ugu badnaa gamma waxaa ku xiga x waxaa ku xiga infrared marka waxaan intana lagu tahay anaga kana horta maba ku jirba low frequency leh saddexdana waxa la rabaa inaan kala doorno keeba frequency badan marka jadwal marka fiirino chart-iga yar hadda aan sameeyay marka fiirino x-ray ultraviolet iyo x-ray iyo gamma waxaa ugu frequency badnaa gamma marka waxaa leenahay gamma ayaa leh frequency ugu badan su'aasha labaad wuxuu ku leeyahay beta particle waa proton waa electron waa neutron waa neutral marka particle beta particle waan ognahay marka sharaxaad ka bixino particle ama saxarada beta waxay ka kooban tahay horta waxa waaye waa helium nuclei waa helium ah oo charge-kiisu u yahay positive charge u yahay waa marka charge haduu positive u yahay particle kaliya oo jadkiisa positive ku yahay waa proton marka atom kala joogo soo ma marka sidaa daraadeed maadaama positive jad u yahay waa proton sidaa daraadeed waxa ku jawaabaynaa su'aashaasi beta particle waa proton afwan raal noqda beta particle waxa waa electron macna beta particle waxa waa electron waxa ku qaldaya alpha marka raal noqda beta particle waxa waa electron waa waxa la dhigi beta particle waa substance similar to electron waa substance shabaha electron ka shabaha waaye marka raal noqda xogaa maqaldamo Allah al-kamal kamal Allah waxa laga yaabaa mararka qaar wax inay kula tagaan marka ila socdo insha Allah marka beta particle waa our actual electron is war waa electron waxa la dhigi substance similar to electron oo sidaan u qorma saan u qorma qaab noocaas u qorma substance gas ayaa waxa lagu magacaabaa beta particle lagu magacaabaa marka su'aashaas marka sidaas ay noqonaysa su'aashii xigta marka saddexaad wuxuu ku leeyahay which of the following in application of radioactivity kuwan soo socda kee waa loo isticmaalaa in loo adeegsado radioactivity radioactivity waxaa loo isticmaalaa inta badan waa soo qaadanay carbon dating fusion ma ahan fusionna ma ahan half life na ma ahan saddexdan term waa naqaanaa ayaga application ma ahan fusion iyo fusion waa nuclear reaction ka waa half life kan waxa waaye waa waqtiga ay ku qaadanaysa in nucleus ka qayb ka mid ah u baabo it's not application laakiin carbon dating waxa waaye waa processka ama habka loo xisaabinayo da'da shay mar hore baaba'ay oo kale da'diisa meenta sano uu noolaa markii la ogaanayo habka ama processka la maraa waxaa la carbon dating marka radioactivity-ga waxyaabaha loo adeegsado waxaa ka mid ah application-kiisa carbon dating-kaasa ka mid ah
سؤال أفراد وحكولي هاي the image formed by a convex mirror image كأسمه سمرايد convex كأه is always convex mirror ك image كأسمه سواء نغانا convex mirror كرتا قاب كأقرنته هاي السيرنو مرايدا سدان أسمه سنتها مرايدان و convex أو بولاش surface كده قاب تهالو كوجرتا هل reflecting surface كده into ويا هاي object كمشان إسكنا حركيسا مرول برو object in front of the mirror لقى سامع ما مركا object ما دام لنك mirror كويالو لنك مرايد انت ننعس ويالو فوكس كي واكنا سنتر كي واكنا بول كي واكنا مارك ايميج وحكوسة ما اسمها يا اوبجكت كان اولي هي وحكوسة ما اسمها وحكوسة ما اسمها استاذ مارك كونفكس كي لجوغو بهاين الدمير مرايد قداش يا دوكوسة ما اسمها ايميج كي ننعس وكوسة ما اسمها فانت هو اركتي فلارا اليسكا وحالها فلارا كستو اليس او بار لا برنس بالاكسس نقط كدب وحالهم ملايا ان فوكس كي ايمات مارك هدو هدو كل ودعينا فوكس كاسك كل ماين مارك ايميج كا waxay ku sameeyneysaa muraayadan behind the mirror hadii image ka muraayada gadaashay ku sameeysmana virtual allah marka convex ka always image ka sms waa virtual image waa su'aashana waxa ku leeyahay the region of total likeness ee qaybta gabi ahaanba mugdiga ah format behind an abaku abood ee ka sameeysan tashay abaku gadaashisa iskolad waxa lagu magacaaba fiiri waxaan aqaanaa shadow ee waxa la shadow laba u qaybinay waxaan aanay hadii gabi ahaanba أباك وأبودي قداش مجدو ونقضوا حلوما عوا أمبرا سميس معه هدي وقي بارشيل مجدو ونقضوا محاوا بن أمبرا سميس معه مركا هذا كان محاوا region of total darkness مركو حاوا وأمبرا أمبرا وان سؤال شيء الحاد وحكولي هاي سبستن شيء that's not allow سبستن سيجا أنا أقول يعني light energy to pass through تمر إلى إسكو إنه رحمرو إسكولد وحلوما عوا سبستن سيجا بتاتا ب light كأنا نحمرين أباك وأبودي اللي جري وأباك وأوبجكت سامع أوكي سؤال شيء تضبط وحكولي هاي سؤال شيء تضبط rainbow is formed due to rainbow way samaysanta gormo samaysanta wa marka uu dhaco interference mise marka uu dhaco absorption mise marka uu dhaco dispersion mise marka uu dhaco diffraction waxa ku soo baran dispersion of light rainbow waxa uu wacan due to natural dispersion of light ayaa ugu wacan marka rainbow wuxuu samaysma marka dispersion uu dhaco su'aashu dadad wuxuu ku leeyahay ray of light r falar ilay soo ara ayaa streak is normally waxay si normal ugu dhaceysa to a plane mirror muraayad plane ah showing in the figure sidoo ku tusaay figure-ka meesha ku qoran which of the rays falaarihe a e b e c d represents u taagan the correct refracted ray falaarti soo laabato saxda horo kugu sheegay mugtay waxa ku dhahay ray of light oo r ah ayaa normal waxay ugu dhaceysa muraayad marka normal incidence meesha ka dhacaa u jeeda incident ray ga wadada normal ka soo maraysa waa soo baranay hadii incident ray ga wadada normal ka ay soo marto falaartu booskeeda ku laabanay soo ma marka falaarti tan ah tii oo nalasiyay waa tan fanti wadada normal ka soo maraysa laabashada marka maxaa soo weynaa waxa dhacay ma normal incidence haduu normal incidence soo falaarta booskeeda ku laabanay marka waxa waa b waa waxa doorneyna b ya doorneyna okay su'aashu xigta isagaalad wuxuu ku leeyahay an object o is placed wala object o ah ayaa la dhigay in front of plane mirror muraayad plane horteeda la dhigay as showing sida uu ku tusay sawirka which of the points barahe a b c d will the observer see oo observer uu ka arkayaa the image of will object image ka walaxda in the plane mirror ee muraayada plane ka inta image ka walaxda uu ku sameeyo object waa kan intu yala image kiisa makana kan miya ku yahay si ku ogaanina marka mar walba waxa image wuxuu sameeyaa markii falaaraha noqodka ay kulmaan ama ay u muuqdaan inay kulmeen soo ma marka falaarihi noqodka sameeyay ayaa waxa ku sameeyna extend tixraaca ku sameeyna ayaga ay dib u soo tixraacayna meesha ay ku kulmaan afirneena marka falaarta markii dib loo soo tixraaco tan dib loo tixraaco لما ده فلار وحيكو كل مايان برتا سك كل ما مركا وا بوينت بي وا ماشي ايميج كو كسمس ما بوينت بي وا حنا ملان اسو اشن اسلف هل سؤال طبنات وحكو ليه هاي ستودنت شيك ارد ايا روحي ذا اند اوف ذا روب دمات كول ويز ا فريكوينسي ريكات كيد ويها 1.5 هرتز يوزن ادغو استعمالايو كوزين مركا وحي سوان معناها كوزين ويفز ويفز اي سوان ويف لينث كود ويا 0.8 متر تو ترايفل الونج ذا روب سي او سفران اوشا وات از ذا فيلوسيتي اوف ذا ويف وما هاي حوارا هيركا wuxuu ku dhahay arday student shakes arday ayaa ruxay the end of the rope dhamaadka xarig with frequency rakaat 1.5 hertz ayuu dhaliyay causing waves rakaat 1.5 ah ayuu sababa waves wavelengthigiisu uu yahay ama wavelengthigiisu uu yahay 0.8 meter to travel along the rope si ugu safro waxa lahaa xariga what is the velocity of the wave waa maxay xawaaraha hirka waa iska cadda velocity waxaa lagu helaa lambda ku dhacsan frequency lambdada markuu haysataa 0.8 waxa ku dhufanayna frequency oo ah 1.5 waxa isku dhufanayna marka 0.8 iyo 1.5 isku dhufanayna marka 0.8 1.5 lagu dhufto waxay noqonaysaa 0.8
لو دفتي هل بعشان 0.8 لو دفتي هل بعشان وحين قلنا ساعة هل بعلاوة حضورنا هل بعلاوة متر بير سكند سؤال شعكت إكو إتمنات وحكو ليه دفلوين دايجرام شويس دايجرام كان صوص عدو حكوتو صيا ويف هير أيو كوتو صيا ماركو حكو لهاي which row in the table صف ك table كان جيفس كوسينا ويف لينث ان امبليتيود فرتو حسبينا انا وحا سو سارنا ويف كان ويف لينث كيسا اي امبليتيود كيسا سو سارنا ماركو ويف لينث كا كور مرو ويف لينث وحا لي جيري فوغانتو او دخيسا لبا كراست ام لبا طرف هذا كان وكراست كراست كان كلن واكنا وجيدنا لبدان فوغانتو او دخيسا ويف لينث لها اما لبدان فوغانتو او دخيسو ماركا ميشان كلا بر واسوما ماركا برتان وحا هو ميد بوينت ما دام برتا ميد بوينت ايتا لينكا ديري كيسا مي خوا 12 سوما 12 كوا كلا برا ماركا انت وحين نقنيسا 6 متر intan waxaan qonaysaa 6 meter sida daraadeed fogaanta u dhaxaysa labadan crust ama labadan crust waa wavelength marka wavelengthigu waxa waa 6 meter meesha marka wavelengthiga ku soo saarna amplitude ka sanad sidoo kale bartaas haydan maxay u tahay midpoint u tahay ma fahant amplitude ku waxa laga cabira ama kor loo cabira ama hoos loo cabira soo ma marka barta maadaama midpoint u tahay dhirrkan dhan waa kala bara laba loo qiibina 0.2 laba qiib kan waxaan qonaa 0.1 kan waxaan qonaa 0.1 marka waxa fiirineyna saf sidaan ah intana lix amplitude wavelengthiga amplitude kuna 0.1 ah inta karaade waa kana waa safka b okay so ash xigta ee laba tonaad wuxuu ku leeyahay diagram below represents diagram kan wuxuu u taagan yahay a wave here ayuu u taagan yahay what is the speed of the wave waa maxay xawaara hirka ma fahantay if the its frequency is 8 hertz hadii frequency gu yahay 8 hertz waa kana waa u jeeda ee wave kan waa lagu siiyay dhirirka xariga lagu sheegay xariga dhirirkiisa ma qaba 6 متر وسوما مركا waxa lagu dir speed ka di frequency u sideed u yahay marka xarigan waa u jeedin labada dhinac ka xiran yahay waa fahantay sooma xariga marka labada dhinac ka xiran yahay standing wave ku u dhalayo ee wavelengthigiisa waxa lagu hela laba laabka dhirirka lagu heli jiray qaacidada saasay ahayd waa fahantay sooma waxa sameeyna marka si aa ogaana number of oscillation waxa sameeyna inta isku xireena number of oscillation si aa ogaana inta isku xireena waa fahantay meeqa oscillation waa meesha marka noo taalo inta oscillation meesha taala rabnaa inaa ogaano meeqa oscillation la sameeyo number of oscillation la sameeyo waxa waa 2 3 4 5 6 6 oscillation la sameeyo marka number of oscillation waxa waa 6 inta marka laba laabka dhirirka oo loo qiibiyo number of oscillation ayaa lambda lagu helaa lambdadu ay soo saareen marka maxay la mid tahay isku yaree labada inta laba qiibi waa l inta laba qiibi waa 3 marka lambda waxa laag tahay l divided by 3 l marka 3 u qiibin l marka 6 la siiyay lix saddex u qiibi waxay noqonaysaa 2 meter ay noqonaysaa lambda lambda waxay la mid tahay 2 meter maadaama lambda aan naqaano hadda marka heli karnaa speed waxaa lagu helaa lambda oo ku dhacsan frequency marka lambdada waa haysataa waa 2 meter frequency-gana waa 8 hertz 2.8 marka ku dhufan waa 16 meter per second marka speed-ku wuxuu noqonayaa 16 meter per second waxaan u maleynayaa su'aashaas aan isla fahannay marka la aan ku celiyo ustaad xarigan waa u jeedin labada dhinac uu ka xiran yahay waxa sameeyna marka intaan waa dhameystiraa inta wave kale ayaa ku sameeyna oo sidaas ah waa wave kan hooskiisa waa ma fahantay dhirirka xariga 6 meter waa speed kan laga rabaa hadii frequency giisa intaas u yahay speed si aw helna wave length ay soo saarina xarig marka laba dhinac xiranaya wave length waxa lagu jira laba laabka dhirirka loo qiibiyay number of oscillation inta oscillation la sameeyo oscillation waxa waa number of loop tiri marka loop iska ma qaba 2 3 4 5 6 loop marka 6 u qiibinayna waa isku yareeya laba u qiibi waa l laba u qiibi waa 3 l divided by 3 ayaa lambda la eegtahay lambda waxa la eegtaa marka l waxa lagu siiyay 6 6 3 u qiibi waa 2 meter kadib wave equation adigso v waxa la eegtaa lambda ku dhacsan frequency lambda waa 2 frequency waa 8 waxay noqonaysaa 16 meter per second waxaan u maleynayaa su'aashaas inaan isla fahannay oo aan ka wada faa'iideysan doono insha Allah su'aasha xigta aan rabo inaan ku soo gabagabeeyo maadaama uusan imtixaanka aan wada dhameyn karin u badan yahay waxa rabaa wuxuu ku leeyahay diagram shows diagramka wuxuu ku tusayaa how the displacement varies with time see the displacement ugu dugan yahay waqtiga as a wave versus a fixed point marka wave ku u maraa bar go'an wave kan waa u jeeda graph kan kan waa time ku siinaa horizontal axis kan vertical axis kan amplitude ku siinaa su'aalo ka weydii what is the frequency of this wave waa maxay frequency wave kas ila soo marka kan waa time ku waa period ku siinaa kan kanna amplitude ku siinaa horizontal ku siinaa period kanna wuxuu ku siinaa amplitude frequency laga rabaa marka hore si frequency aan u helno period soo saarina period maxaa lagu helaa waa time taken to make one complete cycle waa waqtiga lagu sameeyo hal wareeg oo dhameystiran markii graph-ka laga cabiraa period ku waxa laga cabiraa fiiri intaan ka soo bilaaw fogaanta u dhaxeyso fiiri meeshan fiiri inta laga soo bilaawdo 0 ka bilaawdo wave
هل ويف او دمسترن انتو كنا معنا وجي دسوما هل ويف او دمسترن واكاس ماشي ويف دمسترن كنا معنا نمبر كو ادر مي قوا لابو لابدا سا بيريد كو انو قنيسا ماركا بيريد كو حواي لابا سكنيا مارا دي بيريد اه هيسونا فريكونس مخا لو هيلا وان اوفر بيريد لو هيلا فريكونس كو خولي غي هي وان اوفر بيريد كو لابو فريكونس كو خولي غي هي 0.5 هارتس ماركا فريكونس كو نكونايا ايبر دبي 5 هارتس او حرف بي اه وحنا مالينا يا سؤاشس ina isla fahannay waxaan jeclaystay caawa in aan halkan ku soo gabagabeeyo ajirki gaabnaa aan ardayda ugu talgalay inkastoo waqtiga uu isaamaxeynin waqti dheer waqti dambe aan bilaabay marka waxaan rajaynayaa insha Allah in wax badan laga fahmay wixii aqalad wixii ka ahaadeen ee sheeydaan xaqiisa wixii asaxayna alxamdulillaah ilaaha kuma san ee waxaan rajaynayaa insha Allah in imtixaanadka oo dhan aan nabeen doono do ilaahay insha Allah ardayda in la socon doonaan ee imtixaan kaliya aan kama shaqeynayna sharxaadna ma bixineyna oo ciwaanki marka asdhahan uu adag yahay ardayda oo dul istaageen oo u sharxeena marka insha Allah ardayda kale hala gaarsiyo hadii aad channel ku cusubtay please subscribe share like ashaabta kale ugu gudbi insha Allah.